بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحقيقة أفرتي بالموضع إن صور دعفي وحاك السعودي شير لوغو مقعداري عفسكي دينتا لقولها الصومالية shirkaasi wuxuu ka socday magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Waxa aad la yaaba oo aan Soomaalinima ku tilmaami karin oo waxaan ku tilmaami karo aanan garanayn, balse aan shacabka Soomaaliyeed aan u gudbinayo waxay ku tilmaami lahaayeen. Waxaa shirka qayb ka ahaa wasiifada maamul goboleedada waddanka. Siciid Cabdillaahi Deni wuxuu telefoon kula soo hadlay wasiirkiisa arrimaha maaliyadda. Raalli ahaada arrimaha dibadda maaha maaliyadda. Wuxuu yidhi shirka iskaga bax. Wasiirkii wuxuu ku yidhi meel Soomaali lagaga cafiyaayo deenkii lagu lahaa waan iskaga baxayaa, taariikhda ku qormi maayo anigu. Wax kale oo laga hadlayaa haba yaraatee ma jirto. Waa sidii deynka looga cafin lahaa Soomaaliya. Markaa haddaan hay wasiirkii maaliyadda ee Puntland sabab aan uga baxo garan maayo. Waana taariikh wiilka wiilkiisa aan ka hadhayn maamulka Puntland haddii aan ka baxo. Wasiirkaasi waa mahadsan yahay, wuu sharfan yahay, taariikhdiisu u turay, mustaqbalkiisu u turay, shacabka reer Puntland buu u turay. Ururta Siciid Cabdillaahi Deni waa ninkaa, waa ninkaa diidan in Soomaali laga cafiyo deyntii. Alxaqiiqa qodobka intaasaan ku dhaafaya. Momomoto safiirka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya Siciid Cabdillaahi Deni buu ugu tegay garowe. Uroy, waxaan idinkula hadlayaa waa xog rasmiya, waa dab weeye, waa alxaqiiqa weeyaan. Asbaab aan hilbe ceedhiir u saaro Siciid baanba jirinba. Way wada hadleen, mid madowga soo kala dhex galay ayay ka hadleen. Deyn cafinta bay ka hadleen. Mustaqbalka Soomaaliya bay ka hadleen. Wuxuu Siciid safiirka ku yidhi marka farmaajo ka tago kursiga, deynta hana laga cafiyo. Surprise. Safiirkii surprise buu qaaday. Wuxuu yidhi itaa in ka badan Soomaaliya qof caawini karaya ma jiro. Soomaaliya waa inay khayraadkeeda iyo barwaaqadeeda ku jirta u deyn qaadataa. 30 years baa loogu deeqayo loo yaboohayay. Enough is enough. Iskuma taagi karto Soomaaliya cagaheeda baryootan.
Soomaaliya khayraadkeeda waa in loo soo saaraa, waa in deynkii hore laga cafiyaa, waa inay deyn qaadataa, waa inay isku tashataa, waa in waxa gudaheeda ku jira barwaaqo iyo khayr iyo kalluun iyo petrol iyo uranium ay u deyn qaadataa. Safiirkaasi aad buu u yaabay. Colaadda intaa leeg waxa ay Soomaali ku galabsatay oo ay Siciid Cabdulaahi Deni kaga galabsatay, bal dadka Soomaaliyeed baan u bandhigayaayo waxa ka yiraahdeen. Soomaaliya ma farmaajay noqotay? Farmaajo shalay buu yimi, waa 4 sannadood, berri waa iska tegayaa, gabow baa iga kaxayn, cod buu ku yimi, cod baa iga kaxayn. Farmaajaanu colnahay ee yaan deynka Soomaaliya laga cafiyin, warooy dadka soo koraya iyo jiilalka soo socdow taariikhda ku dhigta, alaa idiin sheegay waa wardhaba wixii ka yimaada, alaa la ii raacayaa, telefoonkaygaasaa igu maraga, daliil baan hayaa, xogna baan hayaa. Been ka sheegi maayo Siciid, abadan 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 abadan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Khayr Puntland waxaan leeyahay siyaasiyan iyo wax garad iyo guurti iyo haween iyo dhalinyaro, warbal Siciid Cabdulaahi Deni wax weydiiya, waxa uu rabo weydiiya, waxa colaadda intaa lee gaasiiyey weydiiya. Weliba anigu ambiil baan isimada iyo waxgaradkaba u dirayaa, warbal wixii madmadow ku jira isaga iyo farmaajo intaad isu xil saartaan bal gala. Yacni dee arrinkani waa taariikhi, waa arrin xun. War wasiirkiinnii maaliyadda waraysta ee reer Puntland, war wasiiradii reer Puntland ka soo jeeday ee dowladda federaalka waraysta, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.